dawladda dariska laha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa lagu waramayaa in hub fara badan ay ka dejisay gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Warar hoose oo warqaa TV uu ka helay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dawladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegaya in dawladda Itoobiya ay gaadiid wada shixnado hub ah oo kasoo baxay dhinaca Itoobiya ay soo gaareen gobolka Gedo, hubkaas oo lagu talagalay in Itoobiya ay ku taarto dawladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo. Dawladda Soomaaliya ee hoggaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladda ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed oo majaraha u hayo ayaa waxa ay waayadan dambe lahayeen iskaashi aad u weyn, iyadoo oo Itoobiya ay aad ugu soo dhawaanaysay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in hubka la geeyay gobolka Gedo waa hub aad u fara badan oo ay dawladda Itoobiya ku taageerayso ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya si ay dagaal markaasi isaga caabiyaan haddii ciidanka Kenya ay soo weeraraan xuduudda Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhawaan geysay ciidamada ugu faraha badnaa gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya, halkaas oo geysay ilaa iyo 150 askari, kuwa kalena weli la filayo in la geeyo. Dawladda Soomaaliya ayaa ujeedka ciidamada ay halkaa u geysay ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaas lagu talagalay in ay difaacaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, maadaama Kenya xadgudubyo badan ay ka wado gobolka Gedo. Waxay sidoo kale wararku tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale doonayo in doorashada ka dhici doonto gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaari, ay ciidamadaasi amnigeeda si weyn u sugaan. Haddaba wararkan la xiriira in hub ay gobolka Gedo geysay ciidanka Itoobiya ayaa imaanaya xilli shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda sirdoonnada dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya u dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxyaabihii kulankaasi looga hadlay ayaa waxa la sheegay inay ka mid ahayd sidii dowladaha Eritrea iyo Itoobiya u taageeri lahaayeen dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaamiyo. Waxaana la sheegayaa in qodobadii shirkaasi looga hadlay ay qayb ka ahayd in dowladda Soomaaliya lagu taageero hub iyo saanad ciidan si ay isaga maqooniso dowladda cadowga ah ee Kenya, iyo sidoo kale in amniga dalkeeda ay sugto. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in shirkaas looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana labada dowladood ay ballan qaadeen sidii ay madaxweyne Farmaajo ugu taageeri lahaayeen inuu ku soo laabto filaa Soomaaliya. Hubkan faraha badan ee laga dejiyo gobolka Gedo oo ay geysay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale loo arkaa in fursad kale uu abuurayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo doonaya in ay ka adkaadaan sugidda amniga xuduudahooda, isla markaana ay shacabka Soomaaliyeed ka difaacaan dhibaatada iyo tacadiga ka furculista Kenya ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan. Isoo dhawaashaha Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa waayadan dambe ahaa mid aad u wanaagsan, iyadoo dowladda Itoobiya oo lagu xanto in Soomaaliya oo dowlad adag ay ka dhalato aysan markaasi rabin ay haatan doonayso in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la shaqeyso. Tan iyo markii Itoobiya uu qabsaday ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed, waxaa yaraaday faragelintii Itoobiya ku heysa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay isbeddelka uu ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu markaasi ku dhaqaaqay. Dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tagay magaalada Asmara, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Eritrea siyaas Afwerki. Kadib siyaas Afwerki ayaa usoo duulay dhinaca magaalada dalka Itoobiya oo Abiy Axmed kula kulmay. Intaas kadib ayaan hubka la keenay gudaha Soomaaliya. Dalka Eritrea waxaa lagu tababaraya ciidamo ku dhow ilaa iyo 5,000 oo ciidamo Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka, iyo sida Soomaaliya ay wax badan uga adkaan lahayd in ay amnigeeda iyadu si madax bannaan u sugato. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa amar culus dul dhigay madaxda maamul goboleedyada, iyadoo Koonfur Galbeed laga reebay maamulada markaasi ra'iisul wasaaruhu uu amarka adag dul dhigay. Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu yiri waxaanu xasuusinaynaa madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada arrimaha la xiriira doorashada. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa madaxda maamul goboleedyada lagu xasuusiyay in la dhaafay waqtigii loogu talagalay soo magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday in xubnaha labada guddi ay ku soo magacaabaan si waafaqsan shuruucda habraaca lagu heshiiyey, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2020-2021. Heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in xubnaha lasoo magacaabayo 10-20 Oktoobar, taasi oo macnaheedu yahay in madaxda goboleedyadu aysan weli haysan ay weli haystaan 3 beri oo keliya, laakiin waqtigu uu ku yaryahay. Si kastaba, ra'iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada
codsaday in ay ugu dambeyn magacyada xubnaha labada gudi soo gudbiyaan 20 bisha October 2020 iyadoo la tixgelinayo ka qaybgalka haweenka. Inkastoo ra'iisul wasaaraha uu muuqday inuu ilaalinayo heshiiska doorashooyinka iyo sidii uu waqtigu ugu filnaan lahaa, ayaa haddana waxa xusid mudan in uusan wali isagu laftigiisu dhisin xukuumadiisa. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga reebay liiska madaxda uu lahleeyay ra'iisul wasaaraha. Qoraalka ka soo baxay markaasi ra'iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyadan ku socday ayaan lagu xusin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdixasiin Xasan Maxamed Laftigareen ayaa la sheegay in uu gudbiyay magacyada liiska 4 xubnood ee ka mid noqonaya labada gudi ee doorashooyinka heer federaal iyo gudiga xalinta khilaafaadka, iyadoo uu noqonayo maamulka kaliya ee talaabadaasi qaaday iyadoo waqtigii loo qabtay uu ku egyahay 20 bisha. Sidaas ayaa la sheegaya inay ugu wacantahay in ra'iisul wasaaruhu uu ka reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya warqadda ogeysiinta u waday madaxda maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la rabaa inay doorasho ka dhacdo 8 February, waxaana la sheegayaa in weli walwal badan uu jiro. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegayaa inay damacsan yihiin in ay markaas doorashada dib u dhigaan. Arrinta kale ee aadka u adag ayaa waxay tahay in Axmed Madobe uu doonayo in heshiiskii Muqdisho lagu saxeexay laga dhabeeyo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli sii waddo faragelinta gobolka Gedo. Axmed Madobe ayaa la aaminsan yahay inuusan ku qanci doonin fariinta ra'iisul wasaare rooble ka soo baxday, maxaa yeelay baa leeyahay xaalka gobolka Gedo ayaa weli cakiran. Arrinta gobolka Gedo iyo xisadda gobolka Gedo ka taagan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay sababi karto in doorashadu ay dib u dhacdo. Dacda kalena 30 cushe kadib ra'iisul wasaare rooble ayaa ku guuldareystay in uu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada Soomaaliya, iyada oo la filayay in markaasi uu waqti hore magacaabo ra'iisul wasaaraha golihiisa wasiirada. Waxa ay maanta oo 17 ahayd waa shalay, oo 17 September ayaa la magacaabay, shalayna waxay ahayd 17 October. 30 bari ayaa u baxsantay ra'iisul wasaaraha cusub, marka ma uusan soo magacaabin weli golihiisa wasiirada. Waxa ay markaasi ay ahayd muddo 30 bari inuu ku soo magacaabo, laakiin wararka ugu dambeeyay ee helin waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha laga yaabo in saacadaha soo aadan uu magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada, isla markaana uu ku gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Golaha wasiirada dood adag ayaa ka taagan baa leeyahay, oo waa lisaysaa xubnaha ka mid noqonaya ayaan la isku